madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay wadanka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ujeedada safarkooduna waxay daaran tahay hawlihii shaqo ee madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka ee dalalka aynu jaarka nahay sidoo kale wuxuu madaxweynuhu halkaasi kula yeelan doonaa hogaamiyayaasha qaaradda Afrika waxaana magaalada Addis ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka waday hawlo diblomaasiyadeed safarkan madaxweynuhu xoojin doona hawlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyay safarkan madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa muddo kooban waxaana ku wehelinayay madaxweynaha safarkan xubno kamid ah golaha wasiirada ay kamid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumiseed wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Saciid Sulub Maxamed wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Cismaan Sheekh Axmed aad iyo aad baad u mahadsantihiin